madaxweynaha allaha noo weyneeyo weynaanshada siyaado kala dheeraada allaha ku siiyo barako iyo khayr baan ku ognahay. kadib markii lasoo gabagabeeyey adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ay fulinaysay xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ee ka socday degmada baaray oo ka tirsan gobolkaasi afdheer ayaa kooxda daaweynta iyo qalliinka indhaha ayaa waxay uga amabaxeen degmada baaray dhinacaas iyo degmada doolocado waxayna gaadheen degmada doolocado waxaana si rasmi u daafureen adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee ay ka fulinayeen degmada doolocado ee gobolkaasi liibaan. waxaana adeegan daaweynta iyo qalliinka indhaha fulinaya xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida etoobiya. waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay madaxweynaha jaamacadda jigjiga doctor cabdicasiis ibraahin waxaana uu ka warbixiyey qaabka ay u fulinayeen adeegan daaweynta iyo qalliinka indhaha. daaweynta iyo fiiqinta indhaha oo helicentarka doolocado oo laga bilaabay kuwan aad u fara badan oo noo yimid oo screening la sameeyey maalintii koowaad oo 150 qof oo laga helay oo nasiibkood u yeeshay qalliin inuu soo baxay. kolka shaqadiina waan ku guda jira degmooyinka iyo qabalayaasha iyo maamulkooda dhan inayna garab galaan oo dadka wacyigelisiiyaan bulshadan intaan joogno inay ka faa'iidaystaan ayaa la dardaarmaynaa. geesta kale halkaas waxaa si rasmi usoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka liibaan cabdi xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada baaray ahna kusimaha guddoomiyaha degmadaasi maxamuud xaaji waxaana si weyn usoo dhaweeyeen kooxda daaweynta iyo qalliinka indhaha. waxaan saaka daafuray alooliha daaweynta iyo indhaqalitaanka ee waxaweyaan ka bilowday gobolka liibaan gaar ahaan waxaweyaan degmada doolocadow halkaas waxa weeyaan xarunta caafimaadka ee waxa weeyaan degmada doolocadow saaka waxa weeyaan laguna daaweynayo laguna qalayo waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan dhaha wax ka qabay taas waxa weeyaan bulsho aad u badan ay ka faa'iidaysanayso bulshada ku nool dhammaan gobolka liibaan 7 degmo iyo waxa weeyaan nawaaxigeedaba iyadoo awal hadda ka hor waxa weeyaan meelo fogfog loo doonan jiray waxa weeyaan daaweynta ama waxa weeyaan qalitaanka indhaha isla mar ahaantaana xukuumadda maanta waxa weeyaan isagoo bilaash ay u keentay goobtoodii sidii loogu talagalo habsami aan ay uga faa'iidaysanayso bulshada ku nool waxa weeyaan dhammaan gobolka liibaan iyo nawaaxigeedaba. indha qalliinkaas iyo indha daaweyntaasi waa lacag la'aan weeyaan waa mid gifti ahoo ay xukuumaddu ka bixisay dadka shacabka ah. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaaliyeed ee etoobiya ee fikirada qaaliga ah ee ka soo maaxanaya iyo mataqaanaaye ee qorshayaalkan ay dadkeedu qaadatay ay samaynayso waa mid aad loogu mahadiyo weeyaan. geesta kalena shacab ku nool degmada doolocada ayaa si weyn usoo dhaweeyey adeega daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ay fulinaysay xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida etoobiya waxayna sheegeen inay rajo weyn ka qabaan in ay aragooda dib u helaan. adeegan qalliinka lacag la'aanta ee xukuumadda dowlad deegaanka bulshadeeda ugu tala gashay kolley waxaan u arkaa wax fiican oo horumarka deegaanka socdaan u arkaa anaga marka waxaa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay in badan waan sugaynay in degmada doolocada u imaado marka de maantana uu bilaabmahayo mataqaan aad baan ugu faraxsannahay xukuumadda dowlad deegaankan aad baan ugu mahadcelinaynaa. barnaamijkan ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyadii xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ku hormarinayso bulshada. cabdiraxmaan buux tv ga star degmada doolocado ee gobolkaasi liibaan.